gudoomiye ku soo dhawow magaaladaadii magaalo xeebaadkii oo kaarkii la qaadanayo oo nabada ku soo dhawow gudoomiye kaarka oo la qaadanayo wuu socdaa waxaan ba halkan ka tagay inuu caqabad u dadkii way xagaabeen burcay hargeysa waxa xagaabeen dadkii dabeed kaarku yeela ciidina may soo gurin muddadina way dhawdo laba cisha ka haray arrinkaas gudoomiye u baahan laga hawlgalo waayo marka deegaanka la eego dhan tuulooyinka mooyaane oo si fiican aan soo maro godo weyn iyo meesha la dhaho gidhays si fiican ba kaarka loo qaatay deegaanka guud ahaan tuulooyinka oo baraqaysan oo dadkina way degan yihiin laakiin si meesha la dhaho shiikh iyo halkan ba dadkii la soo guray ma iman oo kaarkoodu way yaalaan halkaa gudoomiye waxaan uga faa'iidaysanayaa in maxaan ku dhahay arrinka laga tashado si dadkii loo keeni lahaa ama muddadii wax lanoogu kordhin lahaa si dad kaarka u qaato intaasaan gudoomiye halkan uga faa'iidaysanayaa aad iyo aad baan ku salaamayaa ku soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad magaaladaadii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno magaalada berbera mustaqbalkii somaliland berbera waxa weeye waa hooyada somaliland waa sodada somaliland berbera waxaan maanta markaan soo galay waxaan tusay qoladii ilay socotay 2006 fuuqaan ku jirnay waxay ugu jawaabeen haddaan 2006 halkaa ku jirtaa fuuq ah haddaan 2006 soomaaliya ku darsameen maanta soomaaliland waxay ahaan lahayd singapore kale yacni halkan marinay beriga 2006 horteed intii aanu ba'in taladeenii iyo qarankeenii aynu sida hawlka yar u dhiibnay halka berbera maraysa iyo soomaaliland iyo maanta halkanu marino wax farar leeba u dhexeeya taas waxa weeye waa goonimada aynu iska tuurnay ee jabuuta ku adkaysatay ayna diiday 77-kii inay ku soo darsato soomaaliya maanta waxaan leeyahay waxaa lagu faraadeeb soomaaliland jiritaankeeda anaga waxyaalaha aan ugu adkay waxa weeye waxaan u garaadeysay inagoo soomaaliya ugu fiican inagoo ugu camiran inagoo ugu taajirsan inagoo ugu tacliin badan maanta inagoo u hooseyna baasaboor aan marinay jabuuti sanadihi shanaad aynu u dagaalanay jabhadii u horeysay ay ogaadeen liberation mukhtaar innagaa sameynay markay leeyihiin onla fiyo tiina ka horeysay shanta soomaaliya inaga u baaqi jirnay yaa maantana inagaa u liidana marka horta qarannimada waxaa lagu adkaato yaanu sidii awowyaasheen iyo aabayaasheen yeeleen ee isxumeynayeen isku xumeynayeen yaan dalkeena dhiibin waxaa ree berbera leeyahay waan ka xumahay maanta berbera inay dadki xagaaga uga baxeen koronto la'aan layd la'aan heshiiskii aanu galay eenu ku bixinay runweyga ah imaaraadka waxa inoogu jiray ah in la sameeyo power station weyn oo berbera laga dhiso iyo garoon diyaaradood oo inoo bedela kaa militarigan bixinay iyo koridoorkaas saddexda arrimood ayaynu weydaarsanay wixii kaashi layna siin lahaa saddexdii maanta ma muuqdaan saddexdiiba ma muuqdaan wataa maanta magaaladeeni laga xagaa baxay aan doonay inay noqoto magaalaa dhisto oy noqoto wejigii soomaaliland iyo soomaaliyaba eh ay noqoto hab oo taas marka waxaan leeyahay maantana kaarikaa la qaato waxaan leeyahay dadka commission aan ka codsanayaa in berbera saaxil loogu kordhiyaha saddex maalmood oo dadkii laga soo guriyo togdheer wataa shaqaadu ka dhacay togdheer marka imanka nabadda la gaadho si dadkii loo soo guri lahaa oo sheekh loo keen lahaa inuu qof yaan ka codsanayaa waxaa kaloo ka codsanayaa waxgaradka iyo dhalinyarta reer saaxil in gacmaha la isqabsadaa oo saddexa maalmood ee hadhay iyo arrintaanka weydiiyey magaalada commissionka ay dabagal ku sameeyaan oo intaa hadhay dadka la soo guraa oo dee tartantaan waa magaaladeydii aan ku bartay malcaamada la iga saaray maadi tufriga waa singapuurtiis aan berigii hong kong idhi insha allahu tacaala saasay noqon doontaa waa salaamantihiin ilaahay khayrina siiyo ilaahay dalkeena dal jira ha ka dhigo ilaahay quluubkeena haysa siiyo ilaahay subxaana wa tacaala doorasho nabada oo wanaagsan oo madaxweyne ay noo dhacdo